waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowga. ku soo dhowo barnaamijka noqo xidid. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل. magacaygu waa Yuusuf Sakeen. qaanuunka maanta aynu qaadanayno waa qaanuun aad iyo aad muhiim u ah. qaanuunkan wuxuu ka turjumayaa xiriirka adiga iyo dadka kale. qofkeena haddii uu rabo inuu helo wax badan waa inuu wax badan bixiyaa. haddaba qaanuunkan waa bixi si aad u qaadatid. goorma ahayd markii ugu dambeysay ee aad qof caawisay, qof wax u baahan aad ku caawisay? goorma ahayd markii ugu dambeysay oo aad qof garab qabatay? fiiri meeshaan, caawinta iyo bixinta aan ka hadlayo ma ahan oo keliya mid maadi ah, mid lacag ah, inaad qof lacag siisid kama hadlayo midaas, balse caawimaada aan sheegayo waxay tahay caawimaada dhan kasta ah, dhinaca fikirka, dhinaca aqoontaada, cilmigaaga, inaad dadka kale aad ku caawisid. moogtahay qofkeena haddii uu rabo inuu helo wax badan, inay khasab tahay marka hore inuu asaga u noqdo qof wax badan bixiya? haddaba waxaan u baahannahay si aan u noqonno xidigo inaynu noqonno dad ayaga iscaawiya, dad qofba qofka kale u caawiyo. adiga doorkaaga ma ahan oo keliya inaad wax qaadatid un iskala fadhiisatid wax walbo adiga helisid, inaad adiga isku koobtid, nafsadaada oo keliya ku koobtid, balse qofkeena farxaddiisa waxay ku jirtaa iyo guushiisa, xidignimadiisa, in uu wixii asaga uu garanayo uu dadka kale uu ku caawiyo. waayo haddii aynu sidaas sameyno waxaynu noqonaynaa sida silsilad isku xiran oo kale. qofka qofka kale hadduu uu ku caawiyo waxa uu awoodo asaga oo qofka kale kaga roon yahay, qof kale kaga fiican yahay, midaas waxaynu noqonaynaa annaga oo dhan dad wada kobca, dad wada horumara, dad wada dhisa waddankooda. haddaba muhiimaddu waxay tahay qaanuunkan inaynu noqonno dad iscaawiya, wax kasta isku caawiya, dad isgarab qabta, dad qofka qofka kale uu garab siiyo. aqoontaada inaad qofka yacni mid uga horta, qof kastoo naga mid ah meel ayuu ku fiican yahay, ma jiro qof aanan meel asaga uu ku fiicnayn. adiga ha dhihin ma hayo aniga wax aan bixiyo, way waad haysaa wax aad bixisid. waayo waxa bixintu ma ahan inaad jeebkaaga oo kale wax ka bixisid, balse sidoo kale inaad maskaxda wax ka bixisid, in aqoonta aad qofka kale kaga fiican tahay inaad ku caawisid. midda naga reebaysa qofka inuu wax bixin waayo waxay tahay in uu u arkaba in waxa yaala adduunka ay yihiin wax xadidan. haddaba arrin muhiim ayaa jirta meeshaan u baahanahay in qofka uu rumeeyo, waxayna tahay qaanuunka lagu magacaabo wafrax bannaan. qaanuunka waxaa lagu magacaabaa qaanuunka bannaanshaha, in ogow wax kasta wax ay badan yihiin, wax walba ay yaaliin adduunkan. yacni adiga inaad helaysid wax kugu filan, qofka kalena inuu helayo wax ku filan. laakiin qofkeena marka uu arko in aniga haddii masalan tusaale ahaan aad dukaan aan furto, qof kalena dukaan aan furto, haddaba warka khalaas qofkan wuxuu rabaa inuu nolosha igu cariiriyo, wuxuu rabaa inuu iga qaato macaamiilkii dadkii aniga wax iga iibsanaya inuu isaga iga qaato, si hadduu u fikiro oo uu aaminsan yahay in wax walba ay xadidan yihiin, in wax ay yar yihiin, ma noqonayo qof dadka caawiya, ma noqonayo qof faraxsan. haddaba waxbixintu waxay ka horeysaa qaanuunka ah in qofku uu aamino in wax walba ay buuxaan, in adduunkan wax walba ay buuxaan, yacni qof kastana uu helayo wax ku filan. marka adiga middaas aamintid, markaas waxbaad bixinaysaa, waayo waxaad og tahay in haddii aad wax bixisid aadan waxba weynaynin, balse ay ku kordhayaan. midna ogow, aqoontaada, lacagtaada, maalkaaga, wax kasta yacni oo aad bixisid, mar walba aad sii bixisid way kuusii badanayaan, kama nusqaamayaan, kama nusqaamayaan, gaar ahaan aqoonta. aqoontaada mar walbo aad sii bixisid adigana way kuusii kordhaysaa, way kuusii badanaysaa. waayo markaad bixinaysid adiga waxaad samaynaysaa dadaal, waxbaad baaraysaa, waxbaad raadinaysaa, waxayaad kororsanaysaa marka hore adiga horta, soo maaha? ilaa waxaad raadinaysid waa cilmi baar, cilmi baaris ayaad samaynaysaa, muddo ay kuu qaadanaysa waxaad raadinaysaa baaraysid. marka adiga maskaxdaada ayaad kobcinaysaa marka hore, dadka kalena maskaxdooda waad kobcinaysaa. marka ogow, mar walba cilmigaaga aad bixisid, mar walba uu kuu bato,
mar walba isku soo koobtid oo aad tiraahdid may ma rabo in waxaan iga aan garanayo dad kale inay gartaan, ma rabo inaa waxaan iga aan garanayo inaan qof kale aan siiyo. Midaasi kama dhigayso in adiga oo kaliya kugu koobnaada cilmigaas. Waayo adiga hataa markaas waxaad noqonaysaa kaag waaweynaysaa, waayo waxaad aaminsan tahay in adiga ma doonayso dad kale inaad wax siisid. Waayo waxaad is leedahay haddii anigaan waxa aan sheego khalaas qof kale wuu baranayaa, anigana waxay meesha ayuu iga qaadanayaa, booska ayuu igala wareegayaa soomaan. Haddaba qaanuunka waa muhiim inaad aaminsan tahay in wax walba qof walba wax walba uu helayo, in wafra wax walba ay buuxaan, wax walbana la helayo. Saa daraaddeeda weligaaga ha noqonin qof wax ka bakhayla dadka kale. Weligaaga ha ka bakhaylin aqoontaada, cilmigaaga, waxaad garanaysa dadka ha ka bakhaylin. Haddii aad doonaysidna in cilmigaaga uu ku korro, uu ku barakoobo, bixi adiga, adaa arki doona wallah, waad dareemi doontaa marba haddii aad bixisid waxa aad baratay ilaah ugu baray, waxay rabaan ha ahaadaan waxaas, dadka ku caawisid, yacni qaab kasta oo bixisid, maan oo kale inaad video samaysid, laakiin qaab kale oo bixisid, dadka kula jooga inaad ku caawisid, inaad mahadi aad doktor tahay, dadka aad ku daaweysid ee cilmiga aad garanaysid caafimaadka ah, dadka aad ku caawisid, dadka aan saboolka waxba haysanin inaad ku caawisid oo lacag lacaan ku daaweysid, inaad bixisid dadka aad bartid waxaan garanaynin, waxaas oo dhan qaab kasta u bixisidba wax walba oo taqaaneed cilmigaaga haddii aad la fadhiisatid aad isku soo koobtid waa dhahda keligayga ma doonaa in laiga ogaado, ma doonaa in hebel uu qof kale uu barto waxaan aan garanay, haddaad dhahdid ogow kuma barako waa cilmigaaga, ogow adigana kama faa'iidaysanaysid, dadkuna kama faa'iidaysanayaan. Mid kale yaa og inaad joogaysid in kale adduunkan soomaan, annaga oo dhan ma ogin, ana inaan berito gaaraya ma ogin, adigana sidoo kale ma ogin. Saas daraaddeeda soo ma fiicna hadda inta hadhow waxa aad baratay oo dhan uu qofkeena uu la geli lahaa qabriga, uuna qofna ka faa'iidaysanin, asagana kama faa'iidaysanin, dad kalena kama faa'iidaysanin. Soo kama fiicna hadda inaad inta aad nafta kugu jirta aad fursad aad haysisid inaad dad kale sii gaarsiisid, ayagana dad kale sii gaarsiiyaan, oo cilmigaaga dhigatay adduunka in waxa adiga aad baratay aad dadka la qaybsatid oo ayaga ka faa'iidaystaan si ayagana ay dad kale usii gaarsiiyaan. Soas kama fiicna. Haddaba qaanuunkan aada ayuu muhiim yahay. Haddii aad doonayso inaad xidig noqotid, dadkuna ay kuu qiraa inaad xidig tahay, waa inaad noqotaa qof wax bixiya, qof dadka caawiya, dad qofka garab taagan, wax walba ku caawiya, cilmigiisa, aqoontiisa, wax uu bartay dadka ku caawiya, oo mar walbana noqda qof aaminsan in wax walba qof walba wax ku filan uu helayo, in qof kasta uu helayo wax ku filan oo isaga ku filan, qofna aan waxba weynaynin. Aniga marka aan hadda cilmigay dadka la wadaago, marna ma aaminayo in qofkaasi uu boos iga qaadanayo mise wax igala wareegayo, maayo waxaa aaminsanahay in aniga booskayga sidiis u ahaanayo, qofkaas kalena oo boos fiican isaguna u helayo, in qof kasta uu helayo wax ku filan ayaan aaminsanahay, qaanuunkaas ayaan aaminsanahay. Haddaba si aynu u noqono kuwa xidiga ah, waa inaynu noqonaa kuwa wax bixiya, kuwa wax bixiya wax walba, wax walba ahaato waxaasi inaad bixisid, gaar ahaan inaad aqoontaada dadka la wadaagtid, si aynu dadka oo dhan isku garab qabanno, annagoo dhan u wada noqonno kuwo dadkooda iyo dalkooda wada horumariya. Ogowna ugu dambeystii, bixi si aad u qaadatid, bixi si aad u heshid wax badan. Haddii aad doonaysid in cilmigaaga ku bato, bixi in badan. Haddii aad doonaysid inaad farxad heshid, bixi in badan farxadda. Haddii aad doonaysid inaad jecel heshid, jecelka bixi in badan. Wax walba ood bixisid way kuusii badanayaan, haddana waad helaysaa, waad helaysaa wixii aad bixisay unbaad helaysaa. Haddii aan bixiyo aniga dadka wanaag iyo cilmiga aan u gudbiyo, cilmi badan ayaan helayaa. Haddii aan bixiyo jecel, jecel badan ayaan helayaa. Jecelkaas ayaan kala kulmayaa dadka oo dhan, waayo qof walba waxaa kusoo noqonaya un wixii uu bixiyo. Diyaar ma tahay inaad maanta laga bilaabo qaanuunkan ku dabaqdid noloshaada? Waan ogahay inaad diyaar tahay. Haddaba noqo xidig, waayo xidig ayaa tahay. Halkana waxaa lagu keenay inaad xidig noqotid, rumeen in wax walba ay buuxaan, in qof kasta uu helayo wax ku filan, adiga inaad helaysid wax kugu filan, waxba weynaynin, in qof kale wax u bartay uusan marnaba kaa qaadanin booskaaga, booskaaga waa taagnaanaysaa weligaaga, wax kugu filanna waa helaysaa, qof kastana uu helayo wax ku filan. Noqo xidig, waayo waxaa tahay xidig. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر بالعلم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا لا تكن لوحدي أو كي
السبيل أنت بالتحدي تصنع المستحيل.